xiriir ayaad leedahay dhammaanteen waan leenahay se waxaa dhacda in mararka qaar uu yimaado khilaaf ama la kala xanaaqo taasi waa wax iska caadiya waana arrin mar walba dhacdo markasta fikir la isku fahmi waayo ayay dhacaysaa marka muhiimaddu waa sidaad u qanciso ama ereyada ku habboon aad u isticmaali karto si aad u dareensiiso inaad ka xumaatay wixii dhacay anyway waxaan halkani kugu hayaa ereyo jecel oo ku habboon lamaanaha kala xanaaqsan ama lamaanaha fikrad isku fahmi waaydan sidaasi ku kala xanaaqay guys haddii aydaan hadda iskhilaafsanin way dhici kartaa marka maalin ayay ku anfici doonaan iga qaata ereyada kow wax walba oo dhacay waxay ahaayeen qaladaadkeena waan ogahay anigana ka mas-uula wixii dhacay balse ma ogtahay macanto ama macani intaad iga caraysan tahay nafteydu ma dareemayso deganaan waxayna u baahanaysaa qancintaada beyb ugu horayntii waan fahmay waana ogahay inaan ahay qof xun oo mar walba ku murjiya adiga kaa xanaajiya adiga waan ogahay inay adag tahay inaad iga cafiso hadda wax kasta ay tahay kama rajo dhigaayo inaad iga cafin doontid adiga labo midani gaar waxay u tahay ragga oo waxaad ku dhihi kartaa lamaantaada macantow daqiiqadda aad hadda neefsanayso waxaan jeclaan lahaa inaad ku neefsato aniga agteyda laakiin waxaan ka xumahay inaad iga fog tahay fogaanshahaasina kama dhigno inaan ku waayay adiga ee aniga qaladaadkayga iyo mas-uuliyad daradeyda darteed ayay ku dhacday oo waxaad su'aashaa qalbigaaga waxaadna weydiisaa inuu iga cafin karo qaladkaas inkastoo yahay midaan la cafin karin haddana waan rajaynayaa inuu iga cafiyo saddex oo isticmaal ereyadan markaa uu hinaaso beyb waxa isu carfaayo hinaasi badan waxaana dareemayaa inaad walaacsan tahay waxaadna ka walaacsan tahay aniga in qof kale aan adiga ahayn hantiyo taasi ma dhici karto aniga adiga ayaa ileh macaane ha ku fikirin arrinkaa nafta inaan kula qaybsado wax ka weyn hadday jiri lahayd waan kuu samayn lahaa laakiin ma haayo muuqaalkan intaan hadiyaad la soo gaartay waxaan rajaynayaa inuu kugu socdo sidaas awgeed si uu dad badan u gaaro waxaan idinka rajaynayaa inaad like siisaan aan ku sii socono muuqaalka afar qalad kasta wuxuu leeyahay sabab kanaan hadda kaa galayna waxaan dareemayaa inuu ka weyn yahay culayska buuraha macanta waxaan codsanayaa inaad iga saamaxdo wax walba oo dhacay cafiskaaga iyo naxariistaada waa midda keliya ee iga dhigta qofkaan ahay maanta yacni qofkaan ku jecel adiga iga saamax wax kasta igana saamax wax walba oo naga dhex dhacay shan haddii aan heli waayo cafiskaaga haddii aan heli waayo naxariistaada runtii waxaan noqonayaa wehel la'aan waayo waxaan garab ka dhigtaa waa cafiskaaga iyo naxariistaada waxaan had iyo jeer u baahanahay cafiskaaga macanto ama macane hubaal nafteydu adigunbay ku doonaysaa mana kaa maarmi karo qaladkayga waan kaa raali gelinayaa si weyn waxaana diyaar u noqonayaa wax walba ood ku qanci karto lix sharafteyda boqoradeyda ama boqorkayga qaladkayga iyo kaaguba waxaan mar walba jeclahay inaan aniga kaa raaligeliyo sababtoo aniguba ma aqaano intaas waxaanu samaynayaa keli waxaan jeclahay farxaddaada murugadaada way damqinaysaa maqnaanshahaaguna way damqinayaa xanaaqaaguna waa cabsidaan ka dareemayo fogaanshahaaga beyb wax walba oon ku dhahay waa xaqiiq ereyadaasna dhammaantood qalbigayga ayay kaaga soo baxeen iga cafi wax walba bliis cafiskaaga la'aantiisa ma ku heli karo farxad toddobo farxaddayda ayaa tahay sidaas awgeed ma jeclay inaad iga murugooto ama ad iga carooto waxaan ilaalin jiray ama kaa dhowraayay inaad mar uun xitaa iga carooto laakiin maxaan sameeyaa waxa qoran ma celin kari wax walbana qaladkayga waay ciqaabta ugu badan ay nafteedu marayso waa inaad ila hadli weyso oo aan codkaaga xitaa maqli waayey gacalis ama gacaliye waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa inaad iga raali noqoto ma faraxsanaan karo adiga la'aantaada soo laabashadaada ayaan sugila ahay siddeed midaan waxay qaas u tahay dumarka waan ogahay ma rabtid inaad ila hadasho hadda dhib ma lahan wakhtigaaga iska qaado laakiin hal mid baan rabaa inaan kuu sheego adiga waxaan ahay mid kuugu ducaysanaya adiga keligaygana kuguma ducaysto dadka oo dhan ayaa kugu ducaystaana dhammaantoodna waxay rabaan inay ku hantiyaan adiga haddiise aan anigu ahay midka saxda ah ee laygu talagalay waxaa hubaala inaad ii soo laabanaysid oo aad iga cafinaysid wax walba oo horey u dhacay cafinta ayaana waxa lagu hormari karo jacaylka ayaana waxa lagu dhisi karo guys intaasaan ku soo koobay muuqaalka waxaan filaa inaad ka wada hesheen sidaas hadday tahay like saar muuqaalka
inaad nagu soo biirto wax badan aynoo tahay insha allah midkaan midkiisa xiga salaam